baarlamaanka puntland ayaa cod aqlabiyeed ku ansixiyay qorshaha kalfadhigii 43aad kaas oo looga doodi doono ajendayaal ka kooban 8 qodob sida faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena maxamed saciid qoslaaye golaha wakiilada ee puntland ayaa ansixiyay ajendaha kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada oo ka koobnaa 8 ajende ajendaha koowaad oo ah ansixinta miisaaniyadda sanadka 2018 si ku meel gaar ah muddo 3 bilood ah inta laga soo gudbinayo miisaaniyadda sanadka 2019 qodobka labaad ayaa ahaa dhismaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Puntland halka qodobka saddexaadna uu ahaa ansixinta barnaamijka siyaasadeed ee waxqabadka xukuumadda 5 sano ee soo socota halka qodobka afraadna uu ahaa ansixinta golaha xukuumadda in laga dhigo mid qodobka shanaad ayaa ahaa wixii hawlo shaqo kale ee soo kordha in loo arko muhiim ansixinta wixii xeerar yaalla iyo kuwii xukuumaddii hore ay soo gudbisay qodobka toddobaad ayaa ahaa warbixinta guddiga doorashada ku meel gaarka ee Puntland halka qodobka sideedaad ee ugu dambeeya uu ahaa xaaladda amniga dalka gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed ayaa intaasi ka bacdi ku dhawaaqay in ajendahani uu yahay mid saxa islamarkaana lagu dhaqmi doono gudoonka baarlamaankuna uu saxiixay bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaan aan ku haynaa waa ajendihii rasmiga ahaa ee kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waana ajendihii rasmiga ahaa ee kalfadhigan wuxuuna ka kooban yahay 8 qodob goluhuna wuu ansixiyey marka insha allahu ajendahaasun baa ajenda rasmi ah haddii allah awood dale ogolaado kaasuu mar goluhu ku shaqayn doonaa kalfadhiga 43aad 8 qodob buuna ka kooban yahay waana ansixiyeen gudoomiyana waa saxeexay markaa saasaan socoteena insha allahu media salaamu calaykum maxamed saciid qoslaaye Puntland TV garowe